ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa jannalka dabagalka wararka waa 6/2022 qodobada ugu doorka roon warkeenna oo inta badan aan ku eegi doono xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, mar xaaladda kala guurka iyo khilaafka doorashada oo ka sii daraya. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shirka dhuusa mareeb 4 waa lagu kala tagay natiijo la'aan. Xukuumadda Soomaaliya waxay shaacisay qodobada madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulay, iyadoo eedeen culus u jeedisay in dhinacyadii kale ay diidan inay la yimaadaan tanaasul. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu shaaca ka qaaday cidda fashilisay shirka dhuusa mareeb, dibadbaxyo ballaaran oo ka dhana Axmed Madoobey oo laga abaabulayo gobolka Gedo. Haddaba qorshaha musharaxiinta mucaaradka muxuu yahay mar haddii doorasho ay dhici weyso, heshiis doorashona ay gaari waayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo ku saabsan beesha caalamka oo soo faragelisay mooshin muddo kororsi ah oo si weyn kaga socda magaalada Muqdisho. Wararkaasi kuwo kale inta badan ku saabsan shirka dhuusa mareeb iyo wararka la xiriira ayaa daawan doontaan hadduu la yiraahdo. Haddii aad ku cusubtahay jannaalkan, ku soo biir oo subscribe sare muuqaalka laagsar qaybta hoose commentiga nagula wadaaga aragtidaada, sheer garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma haadsan idiraad ka mid tahay saaxiibada dhowey jannaalkan, haatanna warkii oo fidsan. Shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee dhuusa mareeb 4 ayaa soo dhamaaday iyadoo wax heshiis ah aan lagu gaarin. Shirka ayaa ugu dambeyn sababsaday muranka ka taagan gobolka Gedo oo isku hayaan madaxweyne Farmaajo oo beeshiisa ay degtay gobolkaas, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobey oo gobolka maamulkiisa uu hoos yimaado. Axmed Madoobey ayaa dalbaday in si lamid a dhammaan maamul goboleedyada kale loo madax bannaanayo gobolka Gedo oo hoos yimaada Jubbaland. Ha yeeshee, waxaa taasi diiday madaxweyne Farmaajo oo doonaya in uu wax ka maamulo doorashada ka dhacaysa magaalada Garbahaare. Qodobka kale ee dooda badan dhaliyay ayaa noqday cidda soo magacaabaysa xubnaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland ee soo xulaya xildhibaanada. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka biyadiiday in guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi uu soo magacaabo xubnaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland. Wararku waxay sheegayaan in Farmaajo uu ku adkaystay in Cabdixaashi uu soo magacaabo kaliya 4 xubnood oo ka mid a guddigaas, inta kalena dowladda ay soo magacaawdo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Ciismaan Dube oo shir jaraayid qabtay ayaa sheegay in dowladda ay tanaasul ka samaysay dhammaan 3 qodob ee la isku hayay ee kala ahaa arrinta gobolka Gedo, tan xildhibaanada waqooyi iyo guddiga doorashada, balse dhinacyadii kale laga waayay wax tanaasula sidoo hadalku dhigay. Dube waxa uu sheegay in Farmaajo uu soo jeediyey in maadaama kulanka maanta baarlamaanka uu muhiim u yahay in shirkaasi lagu kala tago, la iskuna soo laabto shir kale iyadoo waqtiga iyo madasha la soo sheegi doono. Arrintan ayaa muujinaysa cabsi la xiriirta muhiimadda kulanka baarlamaanka maanta uu leeyahay madaxweynaha, iyadoo xaalay Muqdisho ay ka socdeen abaabul ay wadaan xildhibaanada qaar oo muddo kordhin sanad ah loogu samaynayo baarlamaanka iyo madaxweynaha. Farmaajana waxa uu ku soo wajahan yahay saacadaha soo socda magaalada Muqdisho. Shirku wuu soo gabagaboobay saacadahan haddana bila hadlayo wax yar ka hor. Shirka oo bilaabmay madaxdu yaa imaadeen kowdii bisha Isniintii, salaasadii, arbacadii, toosu bilaabmay khamiistii iyo jimcihiiba soconayay, maalin iyo habeenna soconayay, subax, duhur, gelinka dambe, habeen, saq dhexe, intaba soconayay ayaanu caawa gabagabadiisii joognaa. Ajendaha shirku wuxuu ahaa heshiiskii 17 September 2020, hadallo iyo wax ka soo noqday shirka 17 September ee lagu go'aamiyey doorashada 2021. Madaxdii codsatay in shir dambe la isugu yimaado iyo go'aankii madaxweynaha in shir la qabto ayuu ka dhashay shirkan. Saddex ajende oo laga soo dheegay 17 September ayaa u ahaa lafdhabar shirkan samareen. Wuxuu ahaa ka koowaad arrinta guddiyadii doorashooyinka oo xubnaha ka mid a dowlad goboleedyadu ay sheegeen inay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo ciidan. Arrinta aad baa looga dooday heshiiskii 17 September. Waxaa ku xusan qofka noqonaya xubin commission inaanu ku jirin siyaasadda, da'diisa ku xusnayd iyo inaanu ku jirin siyaasadda, laakiin kuma jirin shaqaale rayid, iyadoo la xeerinayo isu soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed, lana rabo
in doorashadu qabsoonida doorashada la dardargeliyo madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba waxa ay ogolaadeen in ciddii wax ka qabta guddiyada doorashooyinku ay u furan tahay oo ay keeni karaan oo ay odhan karaan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qaabilsan guddiyada xubintan waxaanu ku eedeynaynaa waxa iyo waxa ama waxaana lagaga bedelo ama waxaas aanu aaminsanahay taasoo laysla qaatay xafiiska ra'iisul wasaaruhu arrintaa inuu maamulo ciddii xubin commission wax ka soo noqdaan wax la turxaan saaro oo wax laga qabto iyadoo aan gar loogu lahayn waa inay heshiiskii hore ku jirin haddana xukuumaddu waxay qabashay qofkii commission ah ee laga keeno cabasho ama dhexdhexaadnimadiisa laga keeno su-aal inuu ciidan yahay iyo inuu shaqaale yahay in xafiiska ra'iisul wasaaraha keena qodobka labaad wuxuu ahaa ee aada looga dooday arrinta gobolka gedo sidaa la wada socotaan sidii ay doorashadii Jubbaland u dhacday ilaa hadda gobol state-ka Jubbaland khilaafkiisu marna ma damin turxaamihii iyo turunturooyinkii iyo isdiidooyinkii ka dhashay doorashadii Jubbaland ilaa hadda waa tasaamaysay goboladii maamul goboleedka Jubbaland arrinta gedo waxay qayb ka ahayd khilaafaadka shacabkii ku noolaa Jubbaland ay ku qaybsameen doorashadaas arrinta Soomaaliya ayaa iyaduna ka mid ahayd arrimihii lagaga wada hadlay shirka samareed sidaa la wada socotaan horena u jirtay kuraasta Soomaaliland ee gobollada waqooyi waxaa lagu qabtaa magaalada Muqdisho waxaana maamula dowladda federaalka oo ah xukuumadda dhexe ee Soomaaliya maadaama aanay jirin state ama maamul matala oo la doortay dadkuna ay yihiin deegaamo iyo qabaa'il reer waliba kuraastooda gaar u leeyahay cidda kaliya u dhexeyna ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa soo baxday guddoomiyaha aqalka sare senator cabdi xaashi oo ah oday muxtarima in la yidhi ha la siiyo guddiyada doorashooyinka talaha laga siiyo xubnana ha la siiyo iyadoo aanay ku jirin heshiiskii 17-kii Sebtembar iyadoo ay ahayd khalad iyadoo ay ahayd sharci darro iyadoo ay ahayd cadaalad darro haddana isagii baaba diiday intaas markay dhacday waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhinaca kalena xildhibaanmaha talaad oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan shirkii wadashiga dhusam reeb ee xaalay lagu kala tagay xildhibaanmaha salaad ayaa dhaliisha dusha ka saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaanu shaaca ka qaaday in isaga uu ka socon waayo shirkaasi xildhibaanka ayaa sidoo kale xusay in wax lagu xumaado ay tahay in lagu kala kaco shirkan isla markaana madaxweynuhu uu fashiliyo gogoshii ay dhigtay galmudug guddoomiye ka socda Jubbaland tagi maayo garbahaaray wax lala soo shirtay karma ahan ee Farmaajo waxa uu raadinayay marmarsiiyo uu shirka dhusam reeb ku burburiyo ayu xildhibaanmaha salaad waxaanu intaas ku daray oo wax lagu xumaado in Farmaajo galmudug magaca uga dheelo mar labaadna uu fashiliyo gogoshii galmudug ay dhigtay sidii horey u dhacday shirkii dhusam reeb saddex ayuu qoraalkiisa ku yiri xildhibaanmaha salaad sidoo kale waxa uu intaas ku daray in go'aanka Farmaajo uu ahaa Axmed Madobe iyo maamulkiisa waxaa diiday beesheyda halka Axmed Madobena uu ku adkaysanayay guddoomiyaha degmada lagu soo celiyo magaalada Garbahaare iyo xarunta gobolka Gedo dhinaca kalena wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxay sheegayaan ciisaaka halkaasi uu ka socdo abaabul xoog leh oo ku aadan dibadbaxyo loogu soo horjeedo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe dibadbaxyadani ayaa laga qorsheeyay inay ka dhacaan degmooyinka Garbahaare, Baladcaawo, Buur Dhuubo, Doolo Uluuq iyo Baardheere wararka laga helayo dibadbaxyadaas ayaa sheegaya inay wax ka wado abaabulka dibadbaxan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya oo aad isugu hayaan doorashada Axmed Madobe sidoo kale dibadbaxyadani ayaa ujeedada ugu weyn waxay tahay in looga soo horjeesto in gobolka Gedo iyo doorashada ka dhacaysa la hoos geeyo Jubbaland ammaanka degmooyinka loo qorsheeyay inay ka dhacaan isku soo baxyada ayaa la adkeeyey iyadoo ciidamo dheeraada la dhigay meelaha qaar ee muhiimka ah arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo lagu kala tagay shirkii wadashiga ee ka socday magaalada dhusam reeb waxaana arrimaha la isku qabtay ka mid ah xiisadda ka taagan gobolka Gedo mucaaradka maxaa u qorsheysan
هدي دورشي وقتيه كل عويسو مدحناها صومالي محمد عبد الله فرماجو أي مدحيلات كيس وحكهري كلي الله بمالن وحنا سديد دبيشة فبرايو ونقنية مدحني هري صوماليا دورشة صومالي أي وقتيه دافتي وحنا دمتي رجدي اللي قبي إن إيشيس دورشة لجارو دور غور او هره دولد فدرال كي دولد قبلان جدو هشيس اي كغارين دورشاد وحان حيغي كلاف علوس كد مركي قود بدل لغوشي اللفولين وايي هاي اشي مركن حيطة لما هايو هشيس دي شعب كان لغو قلد يي اي مدحدو اي سوغو موجن ايان اني هشيين اسلام مركان ورباهين تي لها اللين يغو دولا عدين ايا madaxweynaha hore ee Soomaaliya haatanna gudoomiyaha midowga musharaxiinta umudana Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin muddo kororsi hor la isla markaana ay muhiim tahay in la ilaaliyo shuruucda iyo dastuurka uu yeelay dalka madaxweynaha hore ee dawladda kumeelgaarka ahayd waxa uu shaaca ka qaaday in hadii la gaaro 8 Febraayo isla markaana ay dhicweyso doorashada ay tahay in dalka uu ku socdo heshiis siyaasadeed ay u dhan yihiin dhinacyada oo dhan Sharif ka yeentay isku daray in kadib loo baahan doono Google Soomaaliyeed oo looga hadlayo qaabashada doorashada iyo arrimaheeda waakaleh oo sheegay in ka musharaxiin ahaan ay bilaabayaan kulamo oo tashiya iyo wada hadallo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada dhanka kalena beesha caalamka waxay faragelisay mooshin muddo kororsi ah oo Muqdisho ka socda qorshe ay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku diyaarinayaan mooshin muddo kordhin ah ayaa waxa soo farageliyay beesha caalamka isku dayaysa inay ka hortagto sida warbaahinta ay ogaatay gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Cabdiwali Sheikh Ibrahim Muudey ayaa laf dhabar u ah qorshahan waxana lagu doonayaa in baarlamaanka muddo kordhin ilaa sanadaha ay siiyaan iyaga ay sidoo kale madaxweynaha qorshaha ayaa ah in marka hore xildhibaanada laga gado muddo kordhin ayaga sameystaan kadibna la hoos geliyo midda madaxweynaha iyadoo lagu doodayo in aan la kala reebi karin labada muddo kordhin madaxweynaha farmaajo uu raadinaya muddo kororsi sanada ay baarlamaanka u kordhiyaan hay'adaha dawladda ayaa ka codsaday mursal inuu kala shaqeeyo muddo kordhin hay'adaha dawladda loo sameeyo oo u dhaxeysa sanad ilaa laba sano muddadaasi gudaheedana ay xal u heli doonaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashada arintan waxaa horey kaga digay madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed oo hadda ah musharax madaxweyne kaasi oo sii sheegay in uu socdo qorshe muddo kordhin ah aan marnaba la aqbali karin inkastoo guuxa arintani aad looga dareemayo magaalada Muqdisho haddana beesha caalamka ayaa la sheegay in la hadashay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan uuna sheegtay in qorshahaasi uu halis gelin karo mustaqbalkiisa siyaasadeed iskana iloobo iyadoo lagu wargeliyay inuusan ka shaqeyn karin wax khilaafaya nidaamka doorashada ee lagu heshiiyay qorshaha ayaa ah in lagu fuliyo kulanka xildhibaanada baarlamaanka ay maanta yeelanayaan madaxweyne farmaajo waxa uu doonayaa in uu Muqdisho yimaado kadibna dib ugu laabto dhuusamareeb waxa sidoo kale la hadashay beesha caalamka oo ku wargelisay inuusan ka soo tagi karin dhuusamareeb iyadoo heshiis siyaasadeed aan laga gaarin doorashada shirkii dhuusamareeb waa lagu kala tagay sida awgeed caaysha lagu hayn doonaa talaabada xigta ee ku soo kordhin doonta marxaladda kala guurka ee Soomaaliya ma muddo kororsi mise khilaafka siyaasadeed oo intan ka sii dara oo dalka halis gelin kara haddii la yiraahdo warkeena xiga oo saacada kadib aan soo daabici doono ayad ku daawan doontaan wararka xiga ee xiisada Soomaaliya iyo waxyaabaha ku soo kordha ee ismariwaaga ka taagan doorashada guud ahaan warka janaalka dabagalka wararka waa nageynta hadii aad ku cusubtay janaalkan ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka laga sar qaybto si commentiga nagula wadaag aragtidaada shirgareeyo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad daawato warkan mid ka xigintan ku kulmi doono nabadgelyo.